munaasabadani habeenimada xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland isla markaasina shirkadda ganacsiga casriga ee Mall Drain Global Trading Company ku soo bandhigaysay saliid cusub ay ka keentay dalka dabadiisa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Soomaaliland mudane Maxamed Ahmed Awad wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda madaxweyne Ahmed Siinaayo mudane Umar Shacay Maxamed mas'uuliyiin aqoonyahanno xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeen waxa munaasabadaas ka hadlay isla markaana hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlay afka maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadaasi ayagoo si qoto dheer uga sheekeeyay marxaladihi kala duwanaa soo martay shirkadani iyo waliba saliidahan casriga ah ee soo bandhigtay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaanu galabta marti u nahay shirkadda cusub ee Modern Global Trading Company shirkadda ganacsiga caalamiga ah ee casriga ah oo ah shirkad keeni doonta sida halkanba ka arkaysaan ama hortiinaba ka arkaysaan saliidda baabuurta waan qaadanayaa waan soo tijaabinayaa waan eegayaa insha allahu dadkana waan usoo sheegaynaa waayo oqaal iyo salaadiin iyo dhaqan iyo ganacsato iyo aqoonyahanba waa la fadhiyaa sababtu waxa weeyaan dee waa waddan reer yurub ah waa waddan muslim ah waa waddan aan khiyaamo iyo wax soo saarkiisa ku jirin iyo qish iyo waxba toona annagana insha allahu waanu taageeraynaa cid kasta oo ka keenta iyo ganacsatada reer turkiga waa waddanka inay yimaadaan ay maal gashadaanna waa soo dhaweynaynaa madaxda shirkadda Modern Global madax dhaqameedka ganacsatada culimada warbaahinta dhammaantii marka hore waa salaamatii runtii sida laga dhawaajiyey waa soo dhaweynaynaa awale shirkadda cusub Modern Global Trading Company waa wax lagu farxa runtii in dee ganacsatadeenu ay maalinba wax cusub oo tayale dalka keenaan waana waxyaabaha u baahan in la dhiirigeliyo dhiirigelintana kolley maadaama shirkadu cusub tahay awalan waa u ducaynanaa ilaahay subxaana wa tacaala ganacsatada ha u barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaala himiladooda ha u xaqiijiyo taas waa ka ducada dabcamiilka iyo customer-kana kolle way idinkii noo sheegay oo diyaar baanu nahay hadaa wadaadii odagii ganacsatada ahay shirkadda markii la aasaasay sanad goorna xogaal baan ahaa aasaasiyadii fikirkeedii baa joogay turkiga ahay marka qolada waxaa joogtaa ka joogtayna naada isu garanayay laakiin intaa arrinta soo bara kicinaysay baan wada fadhinay marka iyagana waxaan leeyahay muxuu ahaa runtii waxay ku xidhan tahay waxa aalaas waxaa sheegteen ee la idinka helo dadkuna idinkay jiraan hal arrinnaa runtii arrinta halkan laga xusay ganacsatadu inay wax tayala keenaan iyo sanqada shaqaalka ka baxaysa runtii aad iyo aad baan horta marka kuwad soo dhaweynaynaa darnayd ganacsatada amba dadka isticmaala saliidaha gaadiid kale waa number one marka labaadna waxaan leenahay ilaahay ku barako waa ku barakeeyo suuqna aad u hesho markana ilaahay kuu geliyay wax kale uma baahni cashuurta dowladdana aad iska bixiso intaa hadda kageen tago qodobka ku degaya waxa weeye baahiyaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin shidaalka iyo saliiduhu labadaba waxaa labadaba ugu muhiimsan waxa weeyaan qualityga waa in qualitygu uu noqdaa quality standard ah oon dhibaatay loo geysan ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Soomaaliland mudane Maxamed Ahmed Awad asagoo maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadaasi ku amaanay ganacsiga cusub ee ku soo kordhiyeen dalka iyo sidoo kale saliidahan ay ka keenay waddanka dabadiisa gaar ahaan dalka Turkiga waxaana hadaladiisii ka mid ahaa diinteena soo bandhigay u dhiirigelisay tijaabada iyo ganacsiga ashaana waxa la yahay mulkiilaha runtii waa talaabo fiican waa dhaqaalaha guud ahaan ganacsigu ugu fiican yahay shaqaalu badan baa ka dhalanaya dowladda cashuur baa kasoo galaysa runtii waa nidaamkaas ku xiran ee marka taawan baa ku horeynaya tan turkiga saliidda laga keenayo imaka shirkadii shantii sano ugu dambeeyay shidaalkeena baaraysa oo shirkadda turkiga ee meel baalera runtii waxaan rajayn doonaa inaynu saliidda berido marka in Soomaaliland mid ay ku qoran tahay marka shidaalka noo soo baxo inuu halka keeni doono insha allah runtii waxaan maanta aad u sii jeclaan lahaa
inagoo maalgashi halkan joogi leh oo runtii waxa dalka ku soo saartaa shaqaabuur badan ku keenaya, xirfad badan bay dadka ka faa'iidayaan, dhaqaalaha kobcaya, waynana ku soo canamaada tijaarada ay wax soo dejiyeen waxa laga yaaba 99% waxaynu ku noolahay, waxaynu kala nimaadnaa dibaddii kula soo degnaa lacag adag baynu u taagantahay. Cabdi Samad, Ali Ahmed, Star TV, Hargeysa.